waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale idin soo gudbino alaa waxaad inooga barateen in diiradda aynu ku saarno xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Fayad Yaasin Xaaji Daahir oo socdaal qarsoodiya ku gaaray beledweyne isagoo wata gawaarida aan xabada karin xogtii ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenka galmudug oo gebi ahaanba iska diiday dalab uga yimid madaxweyne farmaajo iyo qalqal amni oo laga cabsi qabo inay cagaha la gasho galmudug sheekh shariif oo taageere xooggan u muujiyey ciidankii badbaado qaran ee muqdisho ka dagaalamay rooblana waxa uu ka farxiyey mucaaradka iyadoo ay ka qoomameynayso tallaabada uu qaaday villa soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqatay nagu soo biir sabskraib saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso haddii hore ayaad nala joogtay aad baan kuu salaamaynaa meel kastoo dunida aad uga sugan tahay nabad iyo caafimaad ayaana dhammaanteen isku rajaynaynaa aynu u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijkeena waa habeennimo ay sii baxayso axad isniin ayaa soo galisa taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 30 May sanadka 2022 aynu ku horeyne Fayad Yaasin Xaaji Daahir oo wata gawaarida aan xabadu karin ayaa ka degay magaalada beledweyne iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan safarkiisa xilligan ku soo beegay in beledweyne uu gaaro ilo wareytiyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in laba gaari oo nooca xabadu aan karina ay dowladda ka dejisay magaalada beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan baabuurtan ayaa waxaa iska leh taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fayad Yaasin Xaaji Daahir in uu raadsado tartanka xildhibaanimo ee aadka iyo aadka isha loogu wadahayo isla markaana uu ku isticmaalo gaadiidkaas inta uu ku sugan yahay magaalada beledweyne oo marar badan Al-Shabaab iyo jabhadda Jeneraal Abuukar Xuud ay soo weeraraan saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweyne farmaajo ayaa xaqiijiyey in Fayad Yaasin uu baratan adag la geli doono xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ay isku heeb yihiin islamarkaana hal kursi uu ka dhexeeyo cabdinuur maxamed axmed oo ah agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ayaa laga hor istaagay in kursigaas uu u tartamo sida xogo soo baxaya ay muujinayaan taliye Fayad Yaasin ayaa dadaal badan ku bixinaya inuu xildhibaannimo helo golaha shacabkana uu ka mid noqdo kuwa soo socda ma sahlana in faylasuufka xasan sheekh aadka ugu dhowaa dhowr marna xilka soo qabtay ee faarax cabduqaadir looga adkaado kursigan isagoona u mari kara waddo kasta oo uu ku xaqiijinayo in xildhibaannimadiisa uu caddaysto dadka sanadkan culayska dareemaya waxaa ku jira mahad maxamed salaad oo kursiga lagula haysto waxaana ku dhigan cali cabdi wardheere cali yare aadna ugu dhow madaxweyne farmaajo lagana yaabo in dhaqaale fara badan uu helo xudxudasho iyo beelaha oo aad loogu yara dhowaanayo ayaa laga dareemayaa maalmahan qaybo badan oo dalka ka mid a maadaama la doonayo in doorashada xildhibaanimo iyo midda madaxweynaba ay ku dhacdo muddo 2 bilood gudahooda waxaa Fayad uu ku qasbanaanayaa inuu maro dhabba kasta oo xildhibaanimo uu ku heli karo Fayad inta uu ku sugnaa villa Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda 4 sano ee ugu dambeysay waxaa loo arkayay in gaboodfallo uu geystay odayaasha dhaqanka ee uu ka soo jeedo ma u heelin doonaan cadaaladda oo Fayad ma u diidi doonaan kursigan mise waa ay ku soo dhoweyn doonaan oo haliyay ay ugu arki doonaan waa su-aal jawaabteeda si rasmi ah aan loo haynin galmudug ayaa laga cabsi qabaa in ay lugaha la gasho xiisad siyaasadeed oo kaga imaanaysa dhinaca villa Soomaaliya kadib markii madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug uu iska diiday hadal uga yimid dhinaca villa Soomaaliya oo ku saabsan wasiirkii xilka laga qaaday ee ku heebta ah madaxweyne farmaajo madaxweyne ku-xigeenka dowladda galmudug mudane cali daahir ciid ayaa kormeer howleed waxa uu ku tegay maanta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulkaas si ayaa wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha galmudug axmed cismaan aadan ayaa madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhoweeyey xarunta wasaaradda isaga oo uga warbixiyey howlaha ka socda wasaaradda arrimaha galmudugna ay si weyn gacanta ugu hayso wasaaradda gaar ahaan arrimaha gudaha madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha galmudug ay ka gaabisay howlihii dib u heshiisiineed oo muhiim u ahaa guud ahaanba beelaha dega maamulkaas waxaa wararku ay sheegayaan in cali daahir ciid uu ka dhaga adeegay baaq ka yimid villa Soomaaliya oo ahaa
إن حكومك دب لوغو سعيليو وزير عبدي جامع وايل أو كهيب أه مدحوين فرماجو سيدو كلا مدحوين كحيغينك أيا شيغي إن وزارة داريمها قدها فدرالكي دبو يشيسين تقل مدوغ لو مقعابي دونو وزير وحانا إنتا لصوم مقعابيو سيهايكا وزارة دا وزير كحيغينك وزارة دا أحمد عثمان آذن تاني وحا وجيقب حيكو تهي قرشيه ساعدية قدن بيه فيلا الصمالية اي دادالك وقب حينيسي ان وزير وايل دبلو سعيليو ان كستو وزير والي وزير وايل اولي هاي اني وعيد حيل اقا قادي مجرتو او محايا لي مدحوين اكو حيقينك واو يقا جوجين كرا شقدا لكن حيل او يقا قادي كرا هبيراتي مجرتو حقا حساسيقا يان كي لينو لنا عمقال ذا مقدشان وحا يشيقيان ان احمد محمد اسلام احمد مذوبي مدحوين دولة قبلات كجوبلان وكلما السياسة ذات آدو حوغن كبلابي مقالة ذا عاسمة داهي مقدشو أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي أو كمي داها مسوليين تيكا قيب غلاي شركي دوان لغسو قبقبية مقالة ذا مقدشو أياد دونيا إن عليسي بادن أو سارن ما ملكيسة لنا عاسياسة داويسك فضيو أحمد مذوبي أيا كلان لقاتي سفيرك إتوبيا وجوغا الصماليا دنجيري عدي فتاح عبد الله حسن كاسي أو كقبصو ميهويغا ومدحويناه جوبلان كدقن يهي مقالة ذا مقدشو kulanka ayaa looga hadlay xaaladda dalka kadib heshiiska afisiyooni ee dardargelinta howlaha doorashada oo dhawaan heshiis rasmi ah ay ka gaareen madaxda Soomaalida oo Axmed Qayb uu ka yahay labada mas'uul ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xiriirka wada shaqeyneed ee maamulka Jubaland iyo dawladda Ethiopia waxaan wada ogsoonahay in mar dhexdaas Ethiopia iyo maamulka Jubaland ay aad isugu xumaadeen xitaa loo diiday ciidamo Ethiopiana inay ka dagaan magaalada Kismaayo kuwa oo laga cabsii qabay inay gacanta ku soo dhigaan Axmed Madobe si la mid ah مختار روبو أبو منصور أو عيدما إتوبيان إي صومالي إسوكو جرا أي كاسو قبتين مقالة دا بايدابو أحمد مدوبي أيا تاني مركي وصواف ميري شروينيه قارن إي مقدشو إي قوشو كسو دماذي وحا ودوني يأين عليسي بادن وسكي يريو وعانا تاني لو أركام إن ديبو وسو عيلين كارو حريركي وناكسنا إي مامولكي سؤولا لها مامولكا دولة ديگانكا أو صومالي أي دكتوم يوليبا قودهان با دولة دا إتوبيا أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي دوانا همبا وحريرا لما الله هين سيدا ضد بضن أي قيميين لنا عدو لدى إيتوبيا وإن تبضن مامول قبلية تدى الصماليا أي كوة ذا حريهين وعنا لقى يابا إن سفرو لنا عاسي إيتوبيا وواذو سي اللو دميسترو يسفاهم واقا هوري أسوك لديح قلي لبضا لنا شيخ شريف شيخ أحمد مذحويني وراي الصماليا أي سوين أود دفاعي إذا مذي بدبادة قرن أي كدى قالمي فيلا الصماليا أقار كيذا isagoona bogaadin iyo hambalyo markale hawada u marsiyay iyagoo uu ku tilmaamay inay badbaadiyeen qaranimada Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sharif Sheikh Ahmed ahna haatan gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo ka hadlayay munaasabad sagootin ahayd oo loo sameeyay madaxda maamul goboleedyada oo golaha midowga musharaxiinta ay sameeyeen ayaa si weyn ugu dhiiraday in ciidanka xooga dalka gaar ahaan kuwii la magacaabay badbaado qaran ay mudan yihiin sharaf iyo karaamo maadaama xaalad khatar ah ay ka badbaadiyeen guud ahaan dalka waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka hor tagtay in dalka uu galo dagaal sukeeye sida ciidamada badbaadada qaran oo ahayd ciidamo isku duuban oo badbaadiyay Soomaaliya oo god dheer ku sii dhacaysa ayuu yiri waxa kale oo uu mahadceliyay madaxda maamul goboleedyada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isaguna ee markaasii door weyn ka qaatay xaaladan wuxuuna kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalada lagu xaqiijinayo in dalka doorasho ay ka dhacdo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa waxa uu muuqdaa in uu mar kale muujinayo in badbaado qaran ciidankii la magacaabay ay ahaayeen kuwa u hoyilinayay dimuqraadiyadda oo diidana in dalka uu galo xaalad aan habooneyn oo ku saabsan dhinaca kali talisnimada taasi oo si rasmi ah looga hortagay isla wararka doorashada ayaynu ku guda jirnaaye ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble guddi ayuu u magacaabay dhammaanba in ay soo xaliyaan xubnaha laga shakisan yahay in sirdoonka Soomaaliya ay ku jiraan ee horey uga mid ahaa guddigii doorasho ee uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa guddigan maanta si rasmi ah u magacaabay iyaga oo dhexgeli doona dhammaan xubnaha ay ka kooban yihiin guddigii lagu muransanaa isla markaana waxa ay doonayaan inay soo kala saaraan qofka ciidanka ah iyo qofka daacadda ah qofka saaxiibka la ah madaxweyne farmaajo iyo qofka aan saaxiibka la ahayn Roble ayaa guddiga ka socda golaha wasiirada waxa uu u xil saaray in ay ka warbixiyaan guddiga lagu muransan yahay
ee doorashada xubnaha cabashada laga qabo ee laga shakisan yahay isla markaana xog sax ah ka keenan gudigan la magacaabay ayaa laga sugayaa inay soo xaqiijiyaan oo ay cadeeyaan xubnaha ku dhow ilaa iyo 20 qofood oo la sheegay in qaar ay yihiin shaqaalaha madaxtooyada oo saaxiib la ah madaxweyne farmaajo qaar ay ka yimaadeen hay'adda nabad sugidda ciidamo iyo xubno daacad u ah madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in magacaabista gudigan ay ku timid kadib markii muqdisho 27-kii bishan ay ku kala saxiixdeen madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada heshiis dhigaya in wax walba oo mugdi ah in lasoo afjaro tubta xalinta khilaafka gudiyada maamulka doorashooyinka goluhu waxa uu go'aamiyey iyadoo la tixraacayo soo jeedintii gudiga farsamada baydhaba in xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka loo soo gudbiyo xubnaha gudiga maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ku jirto muddo 3 maalmood gudahooda si loo beddelo waqtigu wuxuu ka bilaabanayaa markii madaxda golaha wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskan waana ay saxiixeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya markii ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo uuna xaqiijiyo cadeymaha xogtaas waxa uu u gudbinayaa ciddii soo magacaabday si loo keeno beddelkeeda loona faafiyo dhammaan maalmo kooban gudahood in xubnaha gudigaasi si deg deg ah wax looga beddelay ugu dambeyntiina haddii aynu eegno ee daawadayaal barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadana aan idinkugu soo gudbino al-shabaabkii ugu badnaa ayaa waxaa lagu laayay qaybo ka mid a gobolka shabeellaha dhexe taliska ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe kuwaas oo lagu qaarijiyey saraakiil iyo xubno muhiim u ahaa kooxda al-shabaab taliyaha ciidanka xoogga dalka oo dhawaa yuusuf raage oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalka ka dhacay deegaanka galka xaraarey ay militariga soomaaliya ku dileen ugu yaraan 2 sarkaal iyo in ka badan 30 dagaalame oo ka tirsan kooxda al-shabaab kuwa oo khatar ku ahaa guud ahaanba ammaanka gobolka shabeellaha dhexe saraakiisha howlgalkaas looga dilay al-shabaab waxaa ka mid ah madaxii jabhadaha ee gobolka shabeellaha dhexe oo magaciisa lagu soo koobay macalin yuusuf madaxii maxkamadda al-shabaab ee deegaanka gal xaraarey iyo ugu yaraan 30 dagaalame oo isku dayayey inay iska difaacaan weerarka ciidanka ay soo qaadeen sidoo kale taliye odoba ayaa waxa uu sheegay in 20 dagaalame oo kale ay ciidamadu ku dhaawaceen howlgalkaas islamarkaana ay nolosha ku qabteen 2 xubnood oo ka tirsan kooxda al-shabaab taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaay culayska saarayaan in al-shabaab ay ka sifeeyaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe inkastoo al-shabaab ay ku xoogan yihiin deegaanada dhaca shabeellada hoose iyo shabeellaha dhexe oo caasimadda si weyn ugu gadaaman guud ahaan waa naga inta barnaamijka soomaaliya ee siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale mahadsanid.